markii aan kabti gashaday ee salaameen ee kabti labaad aan ayaa ciidankii ugu soo arabsay inaan keen keen kabti labaad aan sidii gasho ayaa marka qarahi baabuur ba marka halka qarahi anuu marka baabuur iyo ma ogeyn laakiin markii dambe ayuun ba fahmayna markuu qarahi dhacay anuu waan fuuray bugti ayaan duulay سكبتت قشيري زي كابتن قشيني يبغى ندول مكتة ده بالانس في عنا ما دام عاد مركب حلو كنت أقلت حلو كنت أقلت كابتي عاد قشيني سين أنا هب كاسو كلام كنت دول لما تنكي بشي فبرايو لما كون شن يطبن وحم قرانا مقدشو كان عاي اسكوداي لدونا يي لغو خارجيو نكي لباد ايوغو سرعي مركب لغو حكومة دا دلكا وارز وزارة كوحقين كي ودن كا محمد عمر عرتي ودوكان يي سلاة جمعو oo markii uu ka baxay ba goob uu ku tukanayo uu ka dhacay qarax la doonayay lagu kharajiyo halkaas oo ahay hotel ku yaala magaalada Muqdisho inaan dib u xusuusano wixii maalintaasii dhacay iyadoo markii uu horeeyay ra'iisul wasaaraha ku xigeenkii wadanka Maxamed Umar Arte uu wareysi gaar ah siiyay hanoolaato isagoo ka sheekeynaya dhacdada maalintaasii iyo sida ay wax u dhaceen wareysigan ayaa waxa uu kaga sheekeyn doonaa waxyaabo badan oo xanuun leh ee hadii aadan awoodin hadhageysanin ama hadaawanin kusoo dhawaada barnaamijka waxaan halkan idin kaga soo jeedinayaa anigoo ah Yaan Xuseen Cabdi barnaamijka aan hanoolaato barnaamij in badan aanu ku xiranahay laakiin in badan runtii waa ka daawaday markaan kugu hambalyeynay markaa ugu horeysa inaad si taariikhiya oo wanaagsan uga hadashay marka xigta haddaan soo noqono maalinta runtii maalin xanuun badan ayay ahayd sida ay wax u dhaceen ilaa imika waxyaalo badan oo waxa jira laga hadlo ama aan waayo case-kii ilaa maanta waxaad moodaa xitaa inaan baadhistiisi aanay waxba ka soo bixin hotel ku waa central hotel maalintaas maalin jimcaha bay ahayd bishii february 20-keedii waxyaalaha cajiibka waxa ka mid ahayd waxaan meesha dadkii kaga dhintay waxa ka mid ahaa cabdifataax khaliif baadiye waxaa ka mid ahaa ninki labada qof ee gudee directly la shaqeynayay waxaa ka mid ahaa isagana ayaale oo ahaa security in charge kayga brigaasoo aan isbaranay muddeerna wada shaqeyn intii aan joogay xamarna aada ila shaqeeyay run ahaantii ila muddo bili xoogaaya ayaan markaa joogay iyo maxamed cilmi oo ahaa isagu xogayaha ku-xigeenka waxaa la yidhaahdaa xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa kaloo iyaguna ku dhintay afar askari oo kale oo iyaguna gaarkaygii ka mid ahaa rag badanna way iga dhaawacmeen saraakiishii markaa ciidankii aniga ilaalinaysay intaba way iga dhaawacmeen marka runtii markaan soo xasuusto waxay runtii isaysaa ama waxaan xasuustaa dadkii qiimaha lahaa ee meesha ilaahay subxaana wa tacaala maalinta u hobsaday waxaa kaloo kamid ahaa nin yaroo kaloo ayaa ka mid ahaa xoghaye oo ahaa Ridwaan Abdiraxmaan oo aada yacni ma ilaawo masaajkuu kasoo baxay markuu masaaj kasoo baxay anuu ii socday markaa ii keenayay documents markaa masaajku kasoo baxay masaajka markuu soo baxay ayuu yacni smiling yani wuxuu sameeyey inuu inuu muso markuu saa dhacday inaan dib ugu inaan dee ku farxay inaan arkay markaas ay ugu dambeysay ninkiina markaa marka calcumuum aanu soo noqono maalintaas waxdaas waxaa jirtay xaaska ka imanaysay Nairobi marka waa markii ugu horreysay ay yani diyaaradu ay soo fadhiisato iyadoo Nairobi ka imanaysa Muqdisho kusoo socota ay wajeer soo fadhiisato
for whatever reason ما قرني ووحهم ده إلهي سبحانه وتعالى وقدرهم بين تاسوحي كنتين الوقت يجي مركي وراء نبوت هلق اللي وصغال كنت سو دكتو أي هاي إني سو دكتو وقت كله إلا كوبي تونكي كوبي تونكي بركي مركا وقت ما لنتانا وفتي جي كسو هريني وآي بريو كلا وحا إماني إسماعيل مرقيل دعنا جبوتي أي إماني ووحا الفوري شركي في الصومالية أيو إماني سمركا لوفرو مركزكي أما حرمتي بن صومالي بن أجا لفرو أيه مركا تاسو إماني مركا وفدي كسهري قبل قاودي قبل قاودة أيه من مركا إماني أنا كنا وحكو كلنا مركا ماشان كلنا مركز ماشي تكمل مركز أرو نبدي أيام لأيام كلها واحد كستور لعمانته إلى أنا حرست أيام واحد كولي واحد كستور لعمانته وأنا تكتب وهاي السنة إمت أفر إلا بعدين كساعدوا أنا اللي جو إنت كوه اللين ما يعني مسؤولية دو سقو سساري أيام عجيبة نم very highly trained أرونتي أدي أدو trained أبوها markaas uu yiri asan ku yiri maanta waxa doonaya hadii aad leedmo inaad u tagtid reerkaagi wala soo joogtid jumaahan markaas uu yiri aad tag baan ku masuulmay hadaba aan ku geey oo ku soo celiyo markaas aan tagi doonaa way baa ku yiri mar haddu sagina ku adkaystay asan ku waye aan ballan buu noo tagay laakiin aan madarka ku geey markaan soo cel soo noqdo ayaan tagay way heba kuuro sidiba marka uu ii raaci mataarkii uu raaci mataarkii markii aan tagnay waxyaalo iska cajiib ah ayaa dhacay oo aanan yaani iska ahayn uun xaleerada marka meeshii tagnay baabuur baan wadanay qoladii staffkayga ayaa wax ilaadeen baabuurka kan ka deg kan soo fuu marka mid kale أنا جاي حاسك إنه سوق قاضي. كي أنا مركب ورا للسعودية، وحال وسوق قاضي، حال إذا ذاتك كله يبون مركب للسعودية، نلس ديارد للسعودية أي مركب وسوق قاضي. حيد رأي من مركب؟ أنا نوع حيد رأي من حبي يمشي يعني. مركب لو عندي ده مثلاً كور باور كي كورن راح. ماي إلا بإلا كان صار. واي يوم بقول. مركب سيدي ما نسمينه صار راعي. باور كان مركب واحد كله ويكسر كحين أرورتاس. رئيس وزاري هوري عبد الولي ما عبد الولي محمد قاسم عبد الولي شيخ الشيخ احمد اي اسكلها وكسو كحين مركي كسو كحين انا مركي مو اوغي سببته يعني ما اوغي سببته لو سو كحيني وحاصو دن لكن ده مر هدي وح امني اي تاي انت بدن وامضه يوحى إسكالة عديون أمنية كمسؤولة وان صبح نوان صنع نقني ما كان هوتيل كي كصنع نقني أنا نور من أنت بدون حكوت كنت كنشيلي حالة هذا ما مساجد كما تحت فيدا مركان صنع صوق اللي أيا يدو لا أدمي كصوب بيغن هذا نوحى عجيبة هاي أنا كصوب بيغن أن يدو لا أدمي وحيدنا عجيبة هاي halkii gogosh halkan baawta mar jiray ayaa gogol la dhigay si loogu tuko si loogu tuko waay normally waxa ay ahayd inta badan waqtiga markuu masaajku buuxsamo ayaa banaanka la gogol ayaa banaanka la gogol jiray waay hadda dadkii waa bixii fadhiyaan baawti markan soo galay in aragnay ayaanu ku joojiyay halkan waay halkii bay markaa joojiyeen ba masaajku hortiisii markaas ay ilaadeen kan gudaha gal markan masaajkii soo galay aan arkayayadu la buuxo ayaan ku yiri maya waxaan ka baqay dadka musallinta in lagu tunto oo askartu moqti markay gasho kan riix kan ci ha ku gudbinaya meesha gudbinaya masaajkii maya bananaa ku tukanayna iyagoo diidan ayaan qasab kaga dhigay inaan marka aan ku yiri maya way dadkii xageen ka mareen dadka musallinta inta qofay ku karaayay sanisa ka badan ba xaaladada masir wayo soo noqot kan soo noqonay ayaa marka Allah yarhamu haaj kafe oo xildhibaana ilaahay naxariistay ayaa maxaa la yiraahdaa
ايبني ماشي ماشي كنت كاني هلكي با مركانو فريستي سونا قف با نو دخيو سو قف كاس كوسيخي عبد الفتاح با مركا سونا يبي عبد الفتاح خليفه بادي الله يرحمه سونا اكتي كنت كاني هلكا مركي مريسو ان سكف دينو ما انت ومركي اوغو ريسي سو واحد درين ليلا باس كتيرا ومركي اوغو ريسي اوغو نقطي ان درين امني حما ان درين marka labada baabuur ee dhagax ah way saaneey u beegan yihiin way waxaan bullet proof ka aqoon bullet proof ka way labada saaneey ugu beegan yihiin halkan aanu ku tukanayaa marka kana kii aanu lif socday baad ayaa halkan mar ayay kii kalno ku xiga en marka wash yani mar inuu babi soo lugu oo aad yani kasha kadiis oo isleeday toban maxaa waxan jiraa waa maxaa daran xuna ku jir marka way iska fadhiyo maxaa kugu dhaliya islaada marka darankaas horta maal maxaa kugu cusubad aragtay waxa sida situation ku ahaa ayaan ahayn caadigi oo wax iska ahayd yani si yaro mugta waxa marka wax dhacayaan oo kale sida filmada marka wax dhacayaan waxba moqtay in music ma jiray laakiin guux ba ku yeeray waay talo maxaa wax adu waxna iska dhameysano salaadii baan dhameysano adu shaki aku kale shaki badan ba marka ama qaba waay marka waxan markaasan markaan waxan ka baqanay moor waxan ka baqanay qarax kamaan baqanayni waxas la meeshan banaankan aad joogtaan iyo waxan in ay niman de ordaya soo gala marka waxa soo gala waan arkay Sheekh Cabdi Qadir Umar Sheekh Cabdi Qadir Cali Umar baa soo galay oo iyadoo salaadii lagu jiro salaadii aan oran khutbadii lagu jiro ayuu soo galay nin kale oo isaguna ku dhintayna uu ka dambeeyay isna uu soo galay oo marka waan arkay hadaan banaanka fadhiyay uu gudaha galay halkii aanu fadhina ayaa salaadii dhamaatay waan kacay marka kiciddii aan kacay kab gashaday ayaa waxaa ii yimid dad badan oo islaamay oo marka dad badan ay magaalada aniga awgay ugu yimaadeen inay islaamaan marka niman dhalinyaro reer Hargeysa ayaa safka markaa soo galay saddex nin iyo oday kale oo isagana rasonalanwaa soo galay way salaamay marka odayga markuu salaamay yarkii cabdiraxmaanna halkaa uu iga salaamay horta intaan oon kusoo sheekay dhaafir alleh oo cabdixakiim cabdifataax khaliif baadi ayaa markii salaada asalaamu calaykum asalaamu calaykum ayuu kacay waay qadow la lahaa dad markaa suus lahaa intaad ka baxdo halkan masaan sidi gaari waan gaari kari waaye ugu dhaafay nasiib daro wuxuu kula kulmay markaa qaraxii halkii uu u socday ayaa qaraxu ka dhacay markii aan kabtii gashaday ay salaameen ee kabtii labaad aan ayaa ciidankii gu soo caray balse nakeen kabtii labaad aan sidi gasho ayaa markaa qaraxii baabuur baa markaa halkaa qaraxay anu markaa baabuur iyo ma ogeyn laakiin markii dambe ayuunbaa fahmayna markuu qaraxii dhacay anu waan fuuraray bugtii ayaan duulay sa kabtaad gashanaysay kabtan gashanaya baa waan duulay mogta de balance fiicanna maadaama aad marhalku taagantay kabtii aad gashanaysay anu halkaasoo kale ku duulay markii aan duulay ayaa waxaan sidi khalaas waad dhimatay masaa osodigan markaasaan ashahaada ashhadu an laa ilaha ashhadu anna muxamed markaan eri ayaa osodigan ashahaadanay markaa waan staabtay way masaa arkayn aan noolahay dan masaan kacay kiciddii aan kacay ayaa markaa lugta maxaa la yidhaahdaa lugtan ayaa runtii muruqu go-ay markaa oo markaa meel iska saaray ayaa muruqu go-ay tan kalena iyaduna sidoo kale way nabar weyn baa ahayd meeshi marka waxaad fahantay bartilmaamada dadka weyn ee loo socdo inuu adiga yahay marba hadday wax dhaceen marka aan
سوكا عينك يا مركا يبو سوكا عرني ويقرب قليين مركي أنا قال لي قرب قليين أيال لوشي وأن أيال لوشي بعدعي ندوحوها جودي إسقر حسي باور كيدا مركي ورميش صورتي مدة كشقيني سين إن صورتي مركا باور كي أيدو صورتي ماشى كقر حي يدي مركا تدكي مركا صوبح أي صوبح مركا سا واحد لا داي أبتقيمه سي أي مركا قدر ما يستيرتو وحي أنا قدر ما يستيرنا واحد إن أنا نقولي نول هاي مكتي لا هي بعنا واحد لا وأنا مغلي صعب تري مركا أنا مغلي لكن واحد تدكو تفشري إيش يعني مركا سا إن أيان الله يرحمه إن إنك كلا ما جيسوان إلا ويمكو بيقول عصبة إن أيا مركا حالة هذا إن أيا قفتي نيرو مركا مركا سي أيا لسي توجو أنت أنا توجم بيدي لا إسقاح حس مركا أيا لالك أسكت دنتي إن يركي إنما دي سلامي متكمدة أو تبغى عرضي السجن هالك أسكت دنتي عبد الحميد بلون إن شاء الله يرحمه إن وحكى له تتبغى النمر كاسكت دنتي سأل هو قاعد يدور يسخر حلي سمركا. أوكي واحد شفتي من شو جي مركزه حسن نور ليلى هذا. أيا وجدت هيك ريسبشن. أنت أنا واحد مركزه باورتو مركز تمت أيو لدي مركزه كوي مسأك كتير. محمد بقى مركز وزارة هذا لا أيا لا صعده مركز وحكوير ما أنا وما لمصعد وحكوير. مركز سو واحد سكيورتي ترينينج سو مركز لغوسينا يو لما شيء يعني وحيالات مركز متي وكويدي ماي لما صعدوا أيو إن أيك أنا مركز سام كل سيم مفتاح ومفتاحي بس يسي إنتانو كورين ومركز الدنيا قل كينو توا أيان نيمبا أوصوك علي وحس سدا شندب شندب يربو سدا يو تن يري مقتهاي. كانت الوقت. كانت الوقت. واي. في مركا مركسوق عليه أي أديبي. هف بيلت المركا دقد أنت وقعت لكتي. سوي حكويني. ما حد عاي. وما حد واسدي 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 واسدي. نيك ما تقرنسه. ما سويت الهاي هو وحكود دقد جي حال إذا خد بده وعدتك مساء وعدتك هدلك وكتير. وحويدينه كي وي مديه انا كي با وي مديه عشان دد ودي مي مي كي كلوش كي كل ايا يابي او سي فولي ماشي اه سي دقدق او قاعد بس كل واسي دي ما غران سنك مركزك كنت هايو يعني وا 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 كلاينتيل كي هوتيل كويان مركز وي دي بني سي وقبطه وغار مركز تو حسيلون واسكا وان دتكي اون هوتيل كو جيره مركز كركي قولكي بوتي قولك مركو تيغي سموت هو كذا توغوسي توغوسي ماكى قارسيس ماركا ماكى قارسيس إذا قرح إذا قرح يمسك قرح هدو توغلنا وحن يعني قرح صار مرة عليه أو ماركا قرح لبوا يعني قرح منا ماركو قفكو سو يعني قرحيه قرحيه قرحه وين لكن هدي اللي توبته أما اللي قول لفته أنت بدن ملها حالة سامين أنت وين ملها مركا ساسي مركا سوح شلا كجارسي انتي انا كجارسين ايدي مركا ايد مركا اسقرحس اسقرحس كي دنب دد بدن با مركا كودنتي مركا دد بدن وسعد شعب قادر على عمر وكلان وحابه وهيد بفرج سوو تشين قد كفريستاي قرحي دنب وكقاده سلام عليكم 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 سلام
ayaa markaa aniga la geeyay kurba markaa la iwada markaa waxa ajeeb ah ciidanku markaa waxay ii sheegeen in ninkii remote ka hayay ha oo ku markuu qarxiyay oo ku waxba ku wixii duuleeyba malaa isagana dhaawacay isagoo dhutin uu soo cararay isagoo isna ku xidhan qarax kale sii toogtay markaa waa saddex qarax ayaa baxay meesha ka dhacay calamuum halkaas ka soo baxay korbaaniga markaa la geeyay kor markii la geeyay oo halkii aan apartmentka ku jiray ahay ayaa waxa dhacay xaaskii dumarkii oo qaylinayo xaasku markaa yadu iska aamusnayda laakiin hablihii markaa guriga joogay inan askariyeed ahayd iyo waaba dhimatay iyaduna ilaahay u naxariistay iyo inan kale oo guriga ka shaqaynayso cuntada iyo noo karinaysay labadaasaa markaa iyagoo iyo ninkii laba nin oo askara ayaa joogay markaa labadoodaas iyo maxaale shoog bay qaadeen meesha waa nagu tagnay masaa ku istajiyjoojiya waxaan istajiya ani markaa alxamdulillah rabbil caalamiin inuu ilaahay subxaana wa tacaala waxay siiyey hadday wax dhacaan ma ahay dadkan dadkii qalqalqalqalqalamay markaa markiiba markaasan taygeygii ayaa laga soo saaray markaa lug ahaan baan ku xidhay tii kalena waxaan ku xidhnay mare meesha taallay ayaan dhiiggiisi loo joojiyay aan ku xidhnay suulkan isagoo go'naa markaa maxaa la yidhaahdaa saas u laalaaday halkan u laalaaday iyo maxaa la yidhaahdaa halkan nabar baa isagana iga yaalay halkan nabara iga yaalay halkan wejiga yaryar laakiin finiinkii faraha finiinkii yaryaraaye waayo waxaanay ku ridaan ba musaabiir badan waxyaal dhagaxaan iyo waxbay ku ridaan markaa tiiba wejiga oo dhan ayaa runtii markaa meelo badan ayaa laga soo saaray jidhka meelo badan baa finkii laga soo saaray halkan meelo badan baa laga soo saaray qaar baa welida imika ku jira midaalkana iyo kan halkan iyo weli way ku jiraan iska dayni markaa maxaa la yidhahdaa halkii markaa mushkiladu qaraxa maaha waay musiibadu waxay bilaabmaysa waa qaraxa dabadi waay marka meeshii ma dhacday gurigii ma laygeeyey qaraxii wuu dhacay baabuurtii waa is wada xidhay meel laga soo galo male marka nasiib wanaag ilaahay wuxuu annaga nagu badbaadiyey mid ciidanka ila socday ayaa galay iskuweshyada markaa xawtaakana way xidheen xaggan shabeella way xidheen xaggan dambe way xidheen guriga hooyooyinka dabadiisa way xidheen marka taasaa waxay keentay inaan ciidan ordaya aana meesha iman laakiin iyagu waxay ugu tala galeen in markuu qaraxu dhaco ciidan ordaya meesha yimaadaan dadka aanay xabadba ka reebin laakiin ilaahay taasu nagu badbaadiyey walilaahi alxamd meeshana waxaa fahamka ayaa muhiimu dowladda nuskeed ayaa markaa ku jirtay waxaa ku jiray ilaa 11 wasiir ayaa hoteelka deganaa ilaa baa 7 safiir ayaa deganaa ilaa baa maxaa la yidhaahdaa ilaa 15 xildhibaan ayaa deganaa marka waad garan kartaa waa meel maaragtay aad iyo aad meesha intaasoo qof ay deganaayeen dhibta ay leedahay haddiiba ay dhici lahayd musiibo weyn ayay noqon lahayd saasay tahay haddana ilaahay dee allah subxaana watacaala ma oran marka meeshii baan kasoo halkii clearing in la sifeeyo la baneeyo wadadii halkii la mari lahaa ayaa horta muddo qaadatay marka markii ayd qaadatay ayaa baabuur ambulansa meeshii yimid aniga waa laysoo dejiyey laygma soo qaadi karayn bareele marka waa laysoo dejiyey lasoo garbagal markii dhulkaa nimid bay ayaa laysaaray waayo meel saraan saaraa markaa soo degay dabaqa koowaad bahalkan bareela amasariirta lagu qaaday waxba ma saaraan waa birtiyo sideediya
birtiyo sideedii ayaa leeyahay fuulo tiba ku sax tiba ku ciibsado waay lagu soo qaado baawurkii sagxadiisi ambulanski sagxad ayaa leeyahay dhigay tayib nin aad garan kareysa madaxa oo dawladdii oo dhan doonaysa inay wax u qabato ayaa saas in dadkaas maxay maalmo bamaran marka dareenkaas ayaa runtii dareen cajiib ah marka aragto adiga madaxa asaas lagu daba socdo oo lagu sameeyo oo la isku dayay oo haddana aanay waxba jirin qofkii labaad ee xukuumadda waddanka ugu muhiimsanaa ayaa saas marka qofkii miskiinka ah ama meesha ay ula qarxay ama meel kale ku qarxay lagu qarxiyay dhibaatada uu marayo ayaa horta aniga shaqsiyan la tusay waxaan marka martanbo Nairobi tagay ba waxaan ku yidhi oo ay la shirayeen international community ay wax ka hadleen waxaan priority bixinayn baahidiina prioritize garay si ay u kala mudan yihiin sheega u soo kala horreysiyay waaye waxaan ku yidhi waayo waxba kama qabno laakiin waxaan doonayaa inaan suurad idisiyo waxaan ku yidhi aniga qarax baa igu dhacay way ma ambulance iyo stretcher yani sariir ma kaasa priority ka priority mise waxa priority in marka la igeeyo waxa la yiraahdaa isbitaalka sariirti ma taasa priority mise waxa priority marka la qalay in la qalo ma taasa priority wagaagaas wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee dalka maxamed cumar arte oo ka sheekeynayay qarax uu ka badbaaday oo la doonayay lagu qaarajiyo laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin iyo rayid bay isugu jiray ay ku laadeen waxa intaa ku dhan gudahaan barnaamijkii oo aan idin la socodsiinayo arigu ayaan la Xuseen Cabdi waxay naga xusuusaa kaydka han nolaato waxa wareysigan galay 19kii bishii 12aad ama bishii December sanadii 2022 waxaan ku qaadnay magaalada Djibouti ee xarunta waddanka Djibouti intaan mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Soomaaliya hanolaato si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan nolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha hanolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid